halkee ayay salka ku haysa xurgufta siyaasadeed ee u dhaxaysa Xasan Gaafaadi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan maxaad ka ogtahay shirqoolkii la isku dhaafiyay 2012kii labadii urur siyaasadeed ee rais iyo wadani saameyn intee le'eg ayuu ku lahaa gudoomiyaha xisbiga wadani ee waqtigan aynu maanta joogno Xirsi Cali Xaaji Xasan oo markaasi ahaa wasiirkii ugu awooda badnaa xukuumadii jirtay warbixinteenan ayaynu daaha kaga rogi doonaa sira badan oo kaaga daxsoon doorashadii ururada iyo asxaabta badan ee Soomaaliland ka dhacday 2012 iyo sida oo kale dagaalkii lala galay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyo Xasan Gaafaadi oo ah iminka wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ahaa wasiirka ugu awooda badan xukuumadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxay ahayd 2012kii doorashadii ururada iyo asxaabta badan ayaana gudaha Soomaaliland ka qabsoomaysay ururadii isku hirdiyayay wareega ugu dambeysa ee u baxayay xisbinimada ayaa waxa ay kala ahaayeen saddexda xisbi ee iminka gudaha Soomaaliland ka jira urur siyaasadeedkii rais ummada Xaqsoor iyo Dalsan urur siyaasadeedka rais ayaa waxa uu helay 29 kursi guud ahaanba gudaha Soomaaliland halka uu xisbiga wadani ee xilligaasi joogayna helay 28 kursi gudaha Soomaaliland hadaba sidee ayaa la isu dhaafiyay labadan urur siyaasadeed 2012kii gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligaasi isticmaalayay awooddii xukuumadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa waxa uu la galay dagaal cir iyo dhul ah xisbigii uu gudoomiyaha ka ahaa Xasan Gaafaadi rais isaga oo doonaya inuu soo baxo xisbiga uu iminka gudoomiyaha ka yahay wadani shuraakana ay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro oo xilligaasi gudoomiye ka ahaa iyo aasaaseba ururkaasi waxaana ay adeegsadeen kharashaadkii dowladda iyo sida oo kale awooddii ay markaa lahayd xukuumadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo xirsi gacantiisa ku jirtay sida oo kalena urur siyaasadeedkii rais ayaa waxay ila xogogaali nagu soo simeeniyo baaritaan aanu sameynay in codka looga shubay xisbiga wadani waxaana ku socday urur siyaasadeedkani dagaal laba geesood ah oo xisbiga kulmiyay oo cadaadinaya urur siyaasadeedkani inuu soo baxo maadaama uu deegaamadaasi taageerayaasha uu isku halaynaya ay ahaayeen iyo sida oo kale dagaalka Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbiga wadani oo xilligaasi urur siyaasadeed ahaa waxaana xilligaasi rag qarash badan qaadanayay ay isha ku hayeen codadka uu helayo urur siyaasadeedka rais iyadoo oo si farsamaysan looga qubay waraaqihii ay muwaadiniintu ugu codayeen sanaaduqdii waxa kale oo xilligaasi dagaal midkaasi la mid ah lagula jiray urur siyaasadeedkii ummadda oo uu hogaaminayay Dr. Maxamed Cabdi Gaboose iyadoo isagana sidaasi la mid ah lagu sameeyay awooddii dowladdana loo adeegsaday oo kuraastii uu helay iyo codadkii uu helay ay kala badnaayeen urur siyaasadeedkii rais ee uu hogaamiyaha ka ahaa Xasan Gaafaadi oo iminka ah wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu heli lahaa haddii aan dagaalkaasi lala gelin 38 kursi ilaa 40 kursi oo uu ka helo deegaamada galbeedka gobolka Sanaag, bariga Burco iyo meelaha kale ee laga taageeray maanta oo uu awoodda dowladda saameyn ku leeyahay doorashadii ururada iyo asxaabta badanina furan tahay Xasan Gaafaadi muxuu ku samayn karaa xisbiga wadani iyo hogaamiyeyaashii xurgufta colaadeed ka dhexaysay godobtana ka soo galay warbixinaheenna dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa tallaabooyinka uu damacsan yahay Xasan Gaafaadi oo ah wasiirka caafimaadka Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed